بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر الواد يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي. عيد كجرنا كورس جني فينانشال مانجمنت مقعي من أحمد محمد علمي. إيميل كالي غاصو حولي كالانا واقع بوغين راعي نوينت الكورس ومضانا بوغا فاندمنتلس فينانشال مانجمنت Brigham iyo Houston badanin ayaa qoray buugan. En qaybta saddexaad financial assets ka gaar ahaan chapter 9 ka stocks and their valuation chapter ka seeno. Ay la hadda marayna oo giba giba. Ashirka ma tanu qadanayno wa ashirki saddex iyo labaatanaad. Wa la ashirka ugu dambeyn doona hadii ay ka dhigo chapter keenan اللهم صل على محمد chapter 9 ان marka maanta qaybta u dambeysa chapter ka waxaan ka hadlay efficient markets ka iyo waxa ay goorma market ku yahay efficient that means goorma qiimaha intrinsic value or the true value iyo stock price ku ay isku mid noqonayaan ama ay isku dhawaanayaan. That means qiimaha saxda ah ee stock goorma marka buyer-ka iyo seller-ka labadaba dhinac markaan eegnaba meesha aanay dhaafi karin ee ka turjumaya qiimaha dhabta ah ee stock oo qof kastaba information hayo hadday tahay buyer-ka iyo hadday seller-ka mid kastaba full involvement market kaas ay markaan ilaa waa efficient halka uu ku xasilan waxa la yiraahdo equilibrium ka market equilibrium ka way en ashirkan ki koray ayaynu arintaasi ka hadalay efficiency ga iyo market efficiency ga waxa uu yahay إن اللهم صل على محمد إن ويا إن وحوي ماركت يقول لبرم كمان ال expect returns are obtained هالكاس المريض require return are obtained ولا بالكاس حق في عن بوينت كاس in equilibrium marku joogo barta daily trick stock prices are stable with the gain time there is no general tendency for people to buy versus to sell marka halka ay joogno ay wax la doon equilibrium ka expected returns ka must equal ay la mid yihiin required return ka yeah that means labadii dhinacba waxa laga filayo stocka inuu fitinka uu soo celiyo faa'iidada uu soo celiyo ee laga helayo iyo qofkan investor ka ah waa fitinka uu rabo labadaas ayaa isla ekaanaya marka waxa la yiraahdo waa equilibrium halkaas inuu marka marayna marka u dambeeyay waa yahay how is market equilibrium established waxaan nidi if expected returns exceed required return hadii expected return capital required tank ahead the current price is too low and offers a bargain so ba expected return ka ya hadde kala bata hadu expected return ka capital required tank mar isto ga waxa la oranaya wa too low qiimihiis uu hooseeya and offers a bargain ko buy orders will be greater il expected return ki ba ka badan ma ogtay required return ki buyer's order will be greater waxa ka badanaya than seller marka maxaa dhacaya p will be bid up kor bay u kacaysa price ki until ayo expected return ku equals u lama noqonayo required return ka oo marka uu soo noqonayo market ki equilibrium ki si factors that affect stock price
arrimaha saameynta ku leh Bitcoin stock price required retainka waxay nu soo gaabinaa R sub S could change wuu isbedeli kartaa maxaa bedelka keeni kara in isbedesho required retainku change in inflation will cause isbedelka ku dhaca sicir barar wuxuu keenaa in risk free rate to change in isbedesho الوحيالي بدل جري إن اللهم صل على محمد ريدك ركوار ريتك ريدك وحكم بدها إفليشن كي هدو مثل 5% يعني أو استوك نالا فيلا إنو 7% كانو that means 7% كان 5% كان بدها يعني الوحيا أو إفليشن كنايا ريسكي فري ريت كنو عندي صوشا كنو وإس بنش مارك أما استانتك هدي كورو حلو قياسو هذا يقول وحوي بونز كأي دولود صوصارتو أما تريشير بيلسك وحنولي وحاجيرا كاس أي أو أبيج مارك وايو ريسكي فري ريتكو أو جيفر من تريشير بيلسك أما بونز كير وح ريسكي أو جيرا مجرو يا أنكا أهين إنفليشن كاه معنى default risk كي أريما بضان نوع حسا أياك بحايا ماش مرحاد يقول benchmark من نوعي risk free rate market risk premium انت عايز ليريين لبدوط market risk premium أما exposure market risk beta could change ويس بدرس أيضو beta دانو وين كرانينا يا ومركز خلافان كمبريكا يه market كان لسو أياك أياك growth rate G could change with better kafariyuma factors ka saameynta ku leh stock price ka laba waxba ma sheegan wa beta da kambariga kambariga marka loo eego market ka sidoo yahay iyo isbedelka ku yimaada inflation ka arinta kale iyo da saameynta ku leh in stock price ku isbedelo wa growth rate isna wuu isbedeli karaa maxaa keeni karaa due to economic ama market condition ba keeni karaa waxa kaloo keeni karaa due to firm conditions kambaniga xaalada u gaara isaga oo khaasa ama xaalado market ka qodana intaasuna isbedel waxa ku keeni karaa growth rate arrimahaas markaa aakhirka saamo waxa ku yiraahdo stock price دي مثلا recession ويبادو economic conditions حكا من هذه recession ويبادو يا وفاكت ريسك outside كاكا كمبانيغا كنترول كيسا كنوحوي كمبانيغا تحديسا مامل كيو البدري كمبانيغا كمبانيغا او project كاركاي كمبانيغا او مشاريع دي سيقار شقين واي وحاسو دون economic conditions وفان firm conditions معنى more specific اما business risk The background efficiency market hypothesis. وحي بصور شكل. يا. إن أي شيء توحل إلى هذا محي. Market, stock market efficiency. وحي بصور شكل. نكاسين وكوران محي. أما صدح ذاني. النوبل برايس إيكنوميك إسكالسيي. أوجين فاما. لا. إنتاسي. وحي كقائب قاتي. Empirical analysis of asset prices. asset prices markan which la han wajina stocks ka way iyo bonds ka qiimaha lagu kala iibsado waxay ilaadeen nimakaasi saddexda nin waliba ninkaas u horeeya oo Jim Fama buugisi PhD ga uu ku qalinjibinayay ama thesis kiisa uu kala hadlay ya dissertation kiisa ayuu arrintan keenay waxa la yiraahdo market efficiency ga oo wuxuu si ugu doodayaa sidii markii doono hadii ilaahay ka dhigo sidii ku doodayo the efficient market waa hadda baa jira waxa la qabo qabow baa ku jirna the efficient market hypothesis was developed from PhD dissertation by economist Eugene Vam adigoo ko economics iyo finance ama financial management ka wax dhexgalaa laana sidan horo soo sheegay wax badan oo financial management ka
وكلا صوت نحب حياة concepts كي theories كي economics كي مركا حاجة يا بقى وحبطن finance كي مركا نقول theories كي لغو سوكر دي وحينا لك ان ده economics كي اوك سوكر دي وح هل كي كي ما اما source كي dissertation كي وحلي هذا قفك PhD ده مركا او ديارين ايه بوك او قرو ايه طبيق ايه وحا ايه على هذا اما thesis كي ايه dissertation ايه نيكاسي economics كي وصول لكي 1960 essentially says وحانا لاذا that any given time وقت كستو في وقت كستو أولا جوغبا stock prices قيمة stocks reflecti وحيش تلمامي all available information demand available information كي أولا أي نوت تلمامي and trade يبسد كي لكل يبسني at exactly their value at all times معنى حتى تدرختوا يقولي stock prices كقيمة للسينة واحد يقول قيمة هاسي إنو ياي قيمه تدكا إبسنة يكو إبين يابا مركي أهيان all available information يعني واحد قفل لما خيامين كرو كباير كا لما خيامين كرو because he has already information كيو هيا وسيلد بكور هيا كمبني كيو بكور هيا and باير كنو واسلاس لك سيلر كي باير كيو marka wuxuu leeyahay stock prices ku already atadarta qiimish la siinayo stock qiimisa ugu stockasi under price la ma over price la ma laana waa maxay dadku way wadahayaan information ka all information saameen kula stock price ka marka sidaa tiradeed u leeyahay hada market ku efficient market ku markaa waa efficient waa maxay tadmiis market ku qiimaha shayga lagu iibinayo ee uu jaray ugu waa qiimihii saxda ah ee walaa tusaale fiican waxa aan siin karaa dhulka marka la iibsanayo maalinka dhulka aan ku iibsanayo inaga maliyin inta badan Soomaaliya stocks ka iyo waxa ay ka hadlayo dhulka hadda aragto dhul la siinayo $30,000 plotka ya $30,000 la siinaya waa qiimihii saxda ah ee suuqa uu ka joogay haddii uu qiimahaas aanu saxayno overpriced yahay ama underpriced yahay waxa ka tahay overpriced idinif ka yimaysa waligaa bas dadka ku bad coins haddii underpriced yahayna waa lagu soo yaahay sida tiradi haddii goor qiimaha dhulka la siinaya dhulka hareeraha ka xig oo dhan waa qiimihii la siinayay ee kala mid ka xawl marka ninka soo wuxuu leeyahay market ku waa very efficient that means marka la market efficient ku xawlay seller iyo buyer ka midna ma khiyaamay kara suuqa therefore said red will fly it is impossible sida tiradi suuqa kal ma aha to consistently choose in si joogta loo xusho stocks ka that will beat the returns return kooda beat kareynayo that means aad looga faa'iideyo oo hadii aad ku raadiyo qiimo jaban la iskaga heli karo of the overall stock market markay noqono gudaha stock market ka marka waxa la no overvalue or undervalue stock jiro waxa fahamsan marka qiimaha stock aragtida lagu iibinaya qiimahaasi waa qiimi saxda marka market ku is very efficient halka la doonayaana waa taa marka dadku maxay eegayaan qiimaha marka eegaan way fahmayaan qiimahaasi inuu ka turjumayo the true value of the stock basically the hypothesis ka assumption ka way to no shit eriga hypothesis that means waxaynu ka soo qaadayna oo kale ama assumption market hypothesis kasi is more about okay the hypothesis implies hypothesis kani aynu leenay market ku waa vision implies waxa tilmaamaysa that the pursuit of stock market beating performance in a lexicon or la daba cararo market beating performance market beating suuq la karaayo is more about the chance wa fursad then marka loo eego it's about inner researching at some so body door body go and select in a the right stocks kisahda
halka aan idin jilciyo. Okay, market beating waxa weeye dad inis marka aad hesho wax dagan market beating waa inaad wax dagan barasho waxa hesho stop aan qof kar haysta garanayn qiimihiisa ya oo caamiyay ama wax badan oo information aan lahayn ayaa la dhaa market beating dad inis waa la xiray oo kale waa la xiray ya wax jaban oo undervalue ayaa la xiray marka hypothesis kani implants waxay isticmaalaysaa waxay noo tilmaamaysaa in haddii la yiraahdo raadiya market beating performance ya arrintaasi suuragal maaha ee waxa iman kara un more about chance waa fursad uun macnaha qofka wax hela wax dagan ogow waxaasi wuxuu ku helo chance waa fursad iyo nasiib ma aha buu leeyahay ya inaad suuragal kuu tahay inta suuqa gasho adigu aada soo baxdo calculation intaad samayso iyo analysis aad samayso aad tiraahdo wallahi kan ayaa ah undervalued magar it's not possible marka hypothesis ka noocaynkaasay leha ya weligaaba raadi weligaaba calculations badan samee weligaaba information raadi weligaaba warwareeg dadnis waxa weeye ogow dadku they are not fool nacasiin maaha dadku wax xarfaan bayarka iyo salarka labadaba sidaa daraaddeed wuxuu leeyahy hataa aad wax hesho waxaad ku heshay janise it's not the market that means marketku wuu shaqeynaya qiimaha la jaray ee suuqa uu marayo waa kii saxda xawey marka waxaan filayay inaad fahamtay efficient market hypothesis horena waynu soo aragnay chapter 1 ama 2 baynu soo aragnay securities are normally in equilibrium securities bonds iyo shares iyo stocks kuba normally caadiyan in equilibrium waxay joogaan equilibrium aan sidaa weliba are very pricey qiimahooduna waa qiimihii feerka ahaa ee ay lahaayeen maga kambani kastaba stockiskiisa ama bondskiisa ama securitieskiisa uu iibinayaa ee suuqa lagu iibinayaa waxa weeye had iyo goor equilibrium buu taagay waana fair price kaway and that means marketku marka ama buyerka la dhacayo ama sellerka la dhacayo because information aanu hayn waxa la marketkaasi is inefficient way marka efficient waa maxay that means labada dhinac ee wax kala iibsanaya labaduba qiimaha waxay is loogyihiin fair price ma fahamsan lan economics wani kusoo baran equilibrium sidoo ku yimaado investors who cannot beat the market investoriska iibsanaya sharesku cannot beat the market marketka ma beat karan karaa beat waa garaacista waxaa looga jeedaa wax dagan oo ay jabnaan ku heliyaan ma jiro oo ah qiimo aan saxayn except marka laga tago from good luck hadduu qofku nasiib leeyahay ama better information ama uu hayo un information better ka fiican macnaha goorma suuqa beat karan kartaa ama waa luck waa chance iyo fursad iyo nasiib ama waa better information adigoo information kaad haysa uu ka badan yahay kan uu hayo qofka sararka ma fahamtay that means meel fog wax ka eegahay mustaqbal fog wax ka eegahay analysis yacni xadaaf oo aan dadka caadi ku samayn karin waaye dhig lala Warren Buffett waad maqasheen horena waynu uga hadalnay filayo financeka waa ninka loo soo qaato investoriska tusaale ugu fiican ninkaasi ilaa iyo 100 sanado shareska iyo stockska uu iibsadaa aad buu faa'iida marka ma isid luck ma nasiiba mise waxa weye he has better information ya okay levels of market efficiency halkan waxaan kaga hadlaynaa levelada heerarka ama degreega marketku uu marketku uu yahay efficient weak form efficiency ama semi strong form efficiency strong form efficiency saddexda arrimood ayaynu ka hadlay way marketku waxa uu efficiency kiisu wuxuu noqon karaa weak mid caata ah oo adeeg laba ku yahay
يعني that means تشيل عصان weak وتشيل عصان والعنكرة semi strong you know يعني حاد strong long العنكرة form efficiency سدح راس أعرف ممكن ليه weak form efficiency بحال ويتشيلنا معنا أردت لكم هذا اليوم حي ماركت هايبوت efficient ماركت هايبوتسيس كي أي سدح هذا efficiency العنكرة weak form efficiency وحي cannot profit by looking at the past trends وحلي مارك weak form efficiency profit الهلي مايو أما لقى ما فائدة يسكره إن just look at the past trends إن أكت مستقبل past وحلا صار نافعه past وماضي trends that means history spoken يوحى حتى أكت أسرار كحسابته يا وكفى إيريسو وما أنت مركز سعدالي قيمة ونقضونا إستوكاني سورة قلمة بولي تدمين سترينتس كباس سترينتس كو وحبا كمشيه يعني يا yeah? بل معنى تدمين سترينتس أنالس بطن سماء وحيلا صور الله فيه وحلق يا أبا إن أنا استقلال كوحا هوري أدعي تشير إنا أنا أدعي بطن يا أبا وحلق لنا حال بكا تدمين كمفع إذي سكرتي information on past information كي past stock price قيمة stock past إلى صور دافي history كه movements كيسو سمي past stock price movements cannot be used لو ما استعمالك to predict إن تكون سأضالس future stock price information كي past كدعي is not relevant معها to predict it future stock prices صلا تاسي أمس that means weak form efficiency a recent decline هوسو دي عيد نوانيمي is no reason سبب ما أمون أكره to think إن لغا فكره stock will go up إن stock will أكره up أما down in the future recent decline is no reason معنى هذا لك stock price كي هوسو لعي يا ما أولن كرتي سبب أمون أكره إن كس لايسو تا إن stock will كر إي هوسو لعدونا مستقبلك ما فهمت من حالك المحللي وحللي هاي past trends كي history كي price movements كي stock أصور دني حبك ما تيران يا بركة إنه أجنو stock price كي ما كمانت كمانت أي relevant أو كيسها evidence supports evidence هذا ما support كرين هي weak form كا يا efficiency market hypothesis كو evidence كو supports weak form if it had ayma hala hala waxay support kareenayaan weak form ka oo ah past trends ka ama stock price movement iski past ku laga ma saadaale karo oo prediction laga ma sameyn karo future stock price ka marka if it isku waxay cadeynayaan arinta way taageerayaan laakiin technical analysis hadii la sameeyo analysis technical farsama that means دي أن أقوم في عن لولي financial analysis كأما financial management كأما techniques كان يوحيانها أنه كبرني course كان yeah و technical analysis بطن هدي لسمعيو is still used ولا استعمال yeah إنكستو أجرتو weak form efficiency is still محال استعمال technical analysis معنى every time technical analysis will be one yeah inkasto aynu oran karno because technical analysis ma kala sameyn hadii goor maxay qaadana historical data stock prices kisi hore u xibeen qiimeyn ma ba marka sidaas way weak form efficiency si may strong form efficiency waxa waxay leedahay all publicly available information dhammaan macluumaadka si public ah is low is revealed all publicly available information dhammaan information ka leheliyo e public ah public waxa hadda everyone information ka u heliyo ama jiraa lagu daaho ama website lagu daaho wherever is reflected in stock prices hadii go stock prices ka qiimaha stocks ka ya waxa ka turjumayaan all publicly available information so saadraati it does not be yani ma inaad ku bixiso It does not be to over analyze annual reports looking for underlying value stocks. Maka
it doesn't pay to marka aad min saaxay uma qaadanato ama inaad wax iska bixiso uma baani to over analyze in analyze ku sameeyso annual reports ka kambaniyada annual report kooda maana balance sheet kooda income statement kooda ay sanad kasta soo saaraan uma baani inaad waqti badan siiso ama iska ku qor isku kharash gareyso looking for adigoo baadi goobaya undervalue stocks stocks undervalue halka aad ogaan fahmi ya maana isku mashquulin because already public information oo dhan ayaa ino tilmaamay stock price marka there is no need aynu sameyno analysis largely true in badan ayaa arrintaas u sax tahay but like superior analyst imaka superior analyst can still profit we can find it kara by finding you are ready and using istimaalay new information macluumaad kala dheera okay imaka analyst ku you always waxay raadin information ka badan inta dadka ordinary gu ay raadiyaan waxay raadin in ka badan all public information tan u dambeysa waxa la strong form efficiency yadoo waxay leedahay all information ku even inside information hatta information ka inside ka gudaha ee company-ga dhexdiisa uu lagu ogaan kara is impact wuxuu ku leeyahay stock price ka qiimaha حنوري stock price ك محل وجوده وinformation صلا ومعلومات حتى معلومات كسرت أك بنيك تحديث كتير يعني عندي دوينا الله صوبان ديجين يا واحد وقلت stock price ك وكل ما يه ولا بروح حساب تماي وين ما بعرف قيمة stock يا price كني إيمان حتى كاسي وافير معنا كنا ورمتولها or publicly available information what the معلومات everyone would ogaan karo kan wuxuu leeyahay even hatta ka sirta ah ee kambiga uu ay u yihiin top management jiisu waxa la ogaata stock price ka uu kula nahay not true insiders not true insiders sax ma in insiders ka bid gudaha ku jirta kambiga can gain ay kama haashi karaa by trading yagu iibinaya ama soo iibsanaya stocka on the pace yagu ku xisa ku salaynaya insider information macluumaadka gudaha ku jira but that is illegal taasi waa shaqtar waxa weeye shirkada badan baa kacay waxaan filayaa inuu soo arkay shirkadda Enron oo in jiray 2008-2009 busaarad mareekanka shirkadii ugu waaweynaa oo ugu shareeska qiyaamaha badnaa ayaa kacay laana maxaa jiray dadka manageriska ah ayaa information ay dadku haystay marka maxay sameeyeen shareeskoodii markay way ogaadeen inay hoos u dhacayaan markiiba shareeskii bay nimankii manageriska ahaa ay ku jiray gudu iska iibiyeen iyo waxay lahaayeen dad weynina uma sheegin information ka not true insiders can gain by trading on the basis of insider information. But that's illegal. لكن تاسي. والله هو قصد. هرقي قاد من بعض الحلم. قاد رجي لا تشعب يكون انتين بعض. رقي وحاسمين. Therefore, سياد رادي stocks trade at the very stiff value. سياد رادي stocks كو. هذا يقول. وحلقو كالكرتا. Very stiff value. قيمة وغو فرسان. مين معنى يزيو يعني. That they cannot be purchased. لو ما يبسن كرو. Under value or over value. Is the market efficient? Is the stock market efficient? Empirical studies. Stock market is efficient. Empirical studies have been conducted to test the three forms of efficiency. Most of which suggest empirical studies have been conducted. What is empirical studies? دراسته عيال السمية يرزيجيو ولو سمية ستحنا فهم efficiency كان قصورنا most of which بدكونا most of which suggest وحي الشيء the stock market was in وها high efficient in the weak form مركي weak form كأيقنو و high efficient و efficient كاسو that means كاسو صحبها that means pass historic اللي تدا كما حسابتي مكرة reasonable efficient are you know that in the sima strong form
سيما سترونغ فورم كنا واحد و ريزونبل افيشنت ما اركدكو معقول افيشنت وي تن واحد نو افيشنت ان ذا سترونغ فورم لكن مارك افيشنت سو افيشنت ما سترونغ فورم كي انسايد ريسك تتك شركه دي كودا كوشي مامو كحيا كود ان ديد ميك واحد سمين كران اب نورمال بروفيتس فايد ان هذه حين ان سم تايمز مارك قاركود illegal wani yi marka ay ku warmeenay kambaniyadii ay soo sheegayne in ninkii manageriska ay dadka khiyaameen dadkii saamiyada ku lahaa shirkada marka saddexdan ba istadiiski la sameeyay marka la taskaray waxa sababay behavioral finance ka la xiriir had behavior ka iyo qofka bil aadanka maskaxdiisu sida u shaqeyso behavioral finance incorporates uu ku lamaaneynaya ama uu keenaya elements you of ku saabsan cognitive psychology psychological cognitive ka to better understand the fahmo how is the individual shakhsiyat iyo market susku respond ay ugu jawaabaan two different situations halada kale beautiful finance ka wani ko soo qaadani waxa ay nuu gusto u fakhata information hayo oo information saxda hadu hatta xilo still waxa jira in wax isugu maskaxdiisa la kaashanayo oo magaraas wax ku qiyaasay yaa تايب إيج أول توغيدا إن شاء الله ووحين كسو ختمي دونا تشابتر كينا عشر كتنبا مانتر لكن هالكا هاي نو تشوغو عشر كافر لاتنا يعني كسو ختمينا تشابتر ناينكا سيدو كورانا وحين كسو ختمي دونا كورس كان فاينانشال مانجمنت وانكا وين كبراني سنغال تشابتر وانتا لكي نو تشوغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.